مناسبتنا وهايدي من دلوقتي سوى دويني يوم ماريا كحجان كل بعض اتياتر كقرنكا محمد حسن برو أيوة حكى سوقيب قلي ماريا كوباد اتياتر كقرنكا أجاسم ياشو ورباهن تقرنكا كوحدة هبلد وابري يسيد أكليا هول وضينا ذا اتياتر كقرنكا لما فنانين تأي أخيار تكى سوقيب قشين مناسبتنا أيات دي رجلين يدعاء موجي ماريا كحجان كل بعض عصب أيوة قدم كود عديي إن يسيف عن لوك جرب تاريهين يوسف محمد حيبر أجاسمها وحصوصاركا كوحدة فنانين تا هبلد وابري aya mareeyaha kula dardaarmay inuu si siman ula shaqeeyo shaqaalihiisa marka koobaad waxaan jecelnahay inuu duceyno naalo ilaahay kugu asturo xilka lagu magacaabo way ciidada badan yahay xilku dabcan uu ciidada badan yahay xilku wax laga yaabaa dadku inay aragtiyo kala duwan ka yeeshaan marka masuul la soo magacaabo anigu uguma horeeyo mas'uul la soo magacaabay uguma dambeeyo kii la magacaabi doonay barano uguma horeeyo uguna dambeyn maayo laakiin anigoo maamul ahaan ku hadlaya waa la isqoomayaa waa la isqabsanayaa laakiin waa inaad uga gudbi karto inaad tahay maamul mas'uul umadeed agaasimaha radio muqdisho iyo agaasimaha telefishinka qaranka ayaa hadalo kooban ka jeediyay munaasabadan iyagoo si isku mid ugu hambalyeeyay maalinta ku xigeenka labaad oo maanta xafladan lagu taageerayay sidoo kalena sheegay inay si dhow ula shaqeyn doonaan barow anigu dhowr iyo toban sano ayaan aqaanaan saaxiib lahay inta aan ka aqaano barow nin ay ka go'an tahay dowladnimo iyo soo noolaynta fanka soomaaliyeed ayaan ku aqaanaa soo laabashadiisa maantana waxaan rajaynaa inay mixno weyn u yeesho tiyaatarka iyo hobollada qaranka waaberi iyo dhammaan kooxaha oo dhan aniga munaasabadan anoo uga faa'iidaysanaya radio muqdisho waxa uu si gaar ah ula mataaneysan yahay fanaaniinta heer qaran hambalyo ma dhahayn waa inaan u duceynaa walaalkeen xilka ilaahay u dhiibay inuu ilaahay u fudeeyo waana ku faraxsannahay annaga telefishin qaran ahaan warbaahinta dowladda marka laga hadlayo ama guud ahaan bahdanaan isku bahannahay waxaan malaynayaa hay-adda ugu yar waaye marka la fiiriyo hay-adaha kale waa beri raadiyaha soona wargeyska annaga waa ka yarnahay goor dhow 38kii ayuu tvga hawada galay haddii intaan isku duban abwaanshube iyo maareeya ku-xigeenkiisa wax soo saarka ciyaaraha waxaan umalaynayaa telefishinka qaranka doorkii ugu muhiimsanaa ee wacyigelinta bulshada ayuu qaadan doonaa maareeya ku-xigeenka labaad maxamed xasan barrow oo maanta munaasabaddan lagu soo dhoweynayay ayaa u mahadceliyey fanaaniinta hobollada waaberi iyo dhammaan martida ka soo qayb gashay xafladda wallaahi horta waxaan ku hadli lahaaba maanta farxaddiinna farxad awgeedan la hadli lahaahay horta soo dhoweyntaad si wanaagsan aad ii soo dhoweyseen waa idinkaga mahadcelinayaa marka ugu horreyso kow waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya farmaajo waxaan kaloo u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha federaalka master roble wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska master dube wasiir ku-xigeenka alcadaala warfaafinta mareeyaha guud ee wakaaladda murtida iyo wacyigelinta qaranka abwaan cabdiqaadir cabdi shube ayaa ugu dambeyn u duceeyey maareeya ku-xigeenka labaad maxamed xasan barrow maanta waa maalin farxad leh waa hambalyo maareeya ku-xigeenka maxamed xasan barrow waa hambalyo farxadda ka muuqata waaberi iyo nashaadka iyo waa hambalyo barrow waa salka geedka moogtaan waxa weeye geed fadhiga kooxda waaberi maxamed juhur warbaahinta qaranka muqdisho